qaar ka mid a culimada soomaalilan ayaa maanta khudbadii jimcaha kaga hadlay mudaaharaad shalay ka dhacay meelo ka mid a magaalooyinka somalilan. sida uu sheegay madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi ilaayo shan qof ayaa ku dhintay mudaaharaadyadaasi. booliiskuna waxa ay tilmaameen dad ku dhow sagaashan qof oo lixdan iyo laba ka mid a ay booliis yihiin ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhashay banaanbaxyada. hadaba khudbadihii masaajidda jimcaha maanta ee looga hadlay mudaaharaadyadaasi sida ay hadda xaaladu tahay, warbixintan waxaa ku eegaya wariyaha v o a ee magaalada hargeysa qadar maxamed cakulle. inta badan culimada somalilan ayaa masaajidyada khudbadii jimcaha maanta kaga hadlay mudaaharaadkii shalay ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee somalilan. sheekh musafax xaaji ismaaciil haaruun oo ka mid a culimada waaweyn ee somalilan ayaa isdul taagay dhibaatada ka dhacday mudaaharaadka, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dadkana aanay jirin sabab loo laayo, islamarkaana dadku aanay jirin sabab ay u tagaan meel lagu laynayo, sida uu sheegay sheekhu. sidoo kale culimada kala duwan ee magaalada hargeysa masaajidada maanta ka hadlay waxay tilmaameen muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay iyo sida ay diintu u xoojisay. geeska kale, wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga maxamed kaahin axmed iyo cabdiqani cateye fariid ayaa cusbitaalka hargeysa kusoo booqday dadka dhaawaca ah ee yaalla cusbitaalka, kuwaasi oo bannaanbixii shalay ku dhaawacmay. dhinaca kale, ururada siyaasadda somalilan ee ilaa iyo haatan isdiiwaangeliyey ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen bannaanbixii shalay, iyagoo si gaarana ugu xusay qoraalkooda cambaareen ay usoo jeediyeen labada xisbi mucaarid oo ay ku tilmaameen inay ka baaqsan karayeen in dadkaasi ay isu soo saaraan. waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay ururada isbahaysiga siyaasadda ee somalilan oo wafayeen u yahay saleebaan ciise axmed xagla toosiye cambaareen loogu jeediyey qoraalkaasi xukuumadda somalilan oo ay ku tilmaameen inay xoog u adeegsatay dadkii madaanbaxayay. gabagabadiina qoraalka ururada siyaasadda somalilan waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba mudaaharaadkaasi uu noqon karayay mid laga baaqsado ama la baajiyo. waxaa ugu dambeyna tacsi loo diray qoysaskii iyo qaybihii kala duwanaa ee dadku ay kaga geeriyoodeen. fadl maxamed cakulle, v o a hargeysa.